gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka wadani uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in gebi ahaanba uu kalsoonidii kala noqday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana ugu baaqay in la kala diro komishanka isla markaasina si dhaqso ah loo soo dhiso guddida cusub ee Komishanka Doorashooyinka. Waxaanu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro in madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hore ugu gudbiyay qoraal ku saabsan dhaliilihii doorashadii ka dhashay madaxtooyada dalka ka qabsoontay 13kii bishii 12aad 2017, isagoo sheegay in gefki laga galay xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka awgeed. Waxaan saaka saxaafadda ugu yeelnay inaan ku wargeliyo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland qoraal aan ku soo ururnay dhaliilihii doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka ka qabsoontay 13kii Noofambar 2017 iyo gefafkii uga galay xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa ka warqabtay in xisbiga Wadani bilowgii uu muujiyey sida aan ugu qanacsanayn sidii loo maamulay doorashadii iyo natiijadii uu komishanku ka soo saarayba, laakiin taasi xisbiga Wadani ku liqay tulaale uu u qabo dadkiisa iyo dalkiisa. Qoraalkaas aanu saaka u gudbinay aanu gudbinay waxa xisbiga Wadani ku muujiyey in aanu wax kalsooni ah oo uu doorasho dambe ku qabto Komishanka Doorashooyinka Qaranku aanu ku qabin. Waxaanu codsaday in komishanka la kala diro komishan cusubna si dhaqso ah loo dhisto si doorashooyinkii inagu soo fool lahaa waqtigoodii ugu qabsoomaa. Dhanka kale waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro inay soo bandhigi doonaan gefafkaasi ay ka galeen komishanka doorashooyinka. Dhaliilaha maamul iyo gefafka xeerarka laga galay ee qoraalkaasi xambaarsan yahay iyo cadeymahoodaba si dhaqso ah baa shacbiga ugu soo bandhigi doonaa. Allah mahadnaq. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Soomaali News TV, Hargeysa.